بسم الله السلام الله عليكم أرضيي هكذا هو هذا بوغي براتيس عن بروغرس عشاركي تمية أفراد يونيتك كووت كاسو مروال بحسين قد بيايان بحضة نبدد بحضة مالمينت نبدد إيوال براشد جيل ولي بنا اتجي حشين كدير سيهي بوغو مروال بأوحس كدبر ديهي لحجد مايكي إمي حاد تريق بمالن آدن انجريس لنكالارو أما مالن آدن انجريس هادالبوي ماي ام هاتري ولي ادك هادالاس كي ادى فداس هنيك لهرير هو بعد الدنكر لتنتي ادك كفائدة يسيت بوغون ماي ام هاتري لماد اللهجدود افك الصوماليغا شانتاق عرودود ميولول بعد الروكتا عيوانك ايميلك ادريس جاي اسئيه لما ا دا ا نا لا او فا لا او فا ا تا اي ات hotmail.com هنيك لهرير ولي با الهي اذن شاي انونا سكستو اتا اسكدياني سيدي اونا هكي دير سيفاني بلد ايبادي بلدامي ادونك ميل والبادك الروغتا هدي الهي ارشان تقاردو Do you speak English? I had an amusing experience last year After I had left a small village in the south of France I drove onto the next town On the way A young man waved to me. I stopped and he asked me for a lift. As soon as he had got into the car, I said good morning to him in French. And he replied in the same language. Apart from a few words, I do not know any French at all. Neither of us spoke during the journey. I had nearly reached the town. When the young man suddenly said, Very slowly, do you speak English? As I soon learned, he was English himself. عشركم أرضي ولبك لسنيا شرعق اللي ارو باست برفكت تينيس اللي انكسو تينيس كالساقالة دا افكا انجريس كيك لسنيا ماي ويلي انجريس كتومي لما تينيس اللي تينيس كالساقالة افكا انجريس كنا ولي بالاري Past perfect tennis alere. Iyaka barada doon ama asharkungna baro haaye. Markan luksisha fayla. Faaideysa sha fayla. Do you ada speak kahadalaase English ada ingriisa kahadalaase? Do you markan meelung iya taala? Symbol present tennis tennis kallamaad afka ingriisku. Do you ada speak kahadalaase English ada ingriisa kahadalaase u? Ah. Marki symbol present tennis su'aal la ka weelowna du iyo das ya la sheene meel du waliba qaadadaayna wal kasto oo jamac ah marki la ka dara I jamac ma ah shalu laakin wal ka dare du iyo la siya do I do you do they do we saasu wal walba oo shale ana marki I la ka reeba das ya la hor dhike das he das she das it saasu markan alaam su'aal saaran do you ada speak hadalaase english ingiriis ka hadalaase hadalka ficilka sida usan dhiyow hoobun afka soomaaliga mayka ka salaynon wali ba iyaa ma ah ada ingiriis ka hadalo hayte ma ah wali bo ha ada ingiriis ka hadalaase do you speak english do you ada speak ka hadalaase english ingiriis ka hadalaase waqtiga la ka dara korona wali ba nagaday markaasi markaas wali ba nagaday every day geekast every afternoon asarkast every morning hiraabkast ii wali limid ee saasu wal mar walba dhiyow I anna had wali ba lahayay eri ha I had an wali ba lahayay an amusing experience wali ba laka macneeyay khibrada leere shay ka ada macnihi ama sanata ada eedka in kasaasa experience yelin isticmaale ficilka hoba ada eed in kasaasa sida udka liin qorow sida manunaga liin qorow hoba ada kasaas manunaga la ka dhamow wanta hoba ada kasaas sida hangarafka liin qorow hoba ada kasaas sida liin qorow moogo ikalla كسايتي
ولي أذا إدن كس هذا كساس كمبيوتر كس ده اللي نسوب بيو هو هذا كساس جغرافيك هو بده هايتي كوسموبوليتان لان دل مرينج هو بده هايتي معني والولب هذا جبرد لتوبة ديورة بايلوت هايتي سفايل هذا كساس اكسبيرينس ولي هذا جبرد ان لتلير اميوسنج ماي اي اميوس ولي بها ما ويلي لير ما ويلة مركم ولي بوا I had أنا ولي بالهاي ليلان كون an amusing experience خبرة ما ولي الهاي last year سنة كلها دافي خبرة ما ولي الهاي after كوب بعدش I أنا خبرة مدي أنا had left كتبي أنا خبرة ما ولي الهاي أم الهاي كوب بعدش مدي أنا كتبي a small village ها تولير village ولي با تولة دا لير اما غريرو افكا مايكا اصالك اه تولي هكيكت لماذا با ولي با ها اف مايو لكن اري با اريه كسي اصالسن اصالك راديو هاينا غريرو مركن village ماي ات غريرو village اسنا غريريالو مركن ولي با ها قولي يا I had an ولي با لهاي An amusing experience. خبرت ما ولي لهايري. Last year سنة كلها دافي. أما خبرت داس لهاي. After كبعدشة I had left. كبعدشة مدي أنا كتبي. A small village. غريري يرمركي أنا كتبي. إن غريري داسو كتال. The south of France. كوفرت فرانسيسكا. كوفرت فرانسيسكا مد كوفر. مدونو ولي بنغداسي. لانك مغا اسلي واللينك كوفري يو والاري هوبون دنكا لانك نونا افكا مايكا جيهوينكا اسونا سك قدي سنك مهاتريغا لي كوفرا لي واغوة لي ارسي لي ايردين باري لي ارسي ايردين أنا هذا ولا أبدي لكن استولين ماله، مركن كوفر تي جهيدا هاي تيو هذا، مركن ولي بلنا I had an amusing experience أنا ولي بل هاي خبرة ما ولي لهاي last year سنة كلها دافي after كبعدش I had left كبعدش مدي أنا كتبي is for a small village غريري ير مدي انا كتابي اما تولي ير مدي انا كتابي ان تولا دا سو يو كتالي اما كتالا ان the south of France كونفرتا فرانسيسكا كتالا كونفرتا فرانسيسكا غريري ير او كتالا مدي انا كتابي حكت هذالك دريرا اي انا دروف اون اي انا دروف اون ولي بان بغاجي لانكم باورا ودد ارغايت وايو درايف ولي بلين استعمالي دروف درايف اكو كويتي ولي هذا وداسو لري باور هادوي بسكيل هادوي اما بشكليته هادوي سيدي هذا انكساس ولي ب هذا وداسو بر او لري يجد ولي كسوب سنة طب او لكن لغاقا انك درير اي انا دروف ولي ببا انبقاد ييري او باور انودي onto the next town ها ولي بانبقاد يي بلدك هيجي أما مجالة دي هكتي مجالة دي هكتي غريرة دي سيو يان داقاجي بابورك ميلا انودي on انتي انا سارناي the way جيتك انتي انا سارناي او بابوركي جيتك انا كودي a young man لن ير waved يا يا هيتي هيديس كالير wave galan heetiyo waliba heediyowki oo intii la qaadada ee heerinka la heediyay budiida ma ah laakin waliba aha galan heedis isla jarto wave madonna waliba leerahay muujid maanyada leere haaska duub hata heediyowki galantii isla jaran wave markan waliba leere waliba leeya qoraaga on the way intii ana wadada saaranay ama jidka saaranay a young man lan yar waved to me
يا أن غلطتي إن هيتي غلطتي إن هيدي أي أن استوبت سرمي أري بابوركي سرنجي آه بابوركي روجي and he asked me ولبنا إي ورسدي for a lift غادو إي ورسدي غادو آه أنتي أدقو جدك مراس هو بعد بابور غلطن هيتي لكن سرمي ماي ورسداس إقاد ماها غادو كي نفتيسا lift اللي أري ولبنا lift اللي استعماله كوري ويشكم او guriyad daba geelak la ka karo si fudud oo madiba ka qaado liftin walere wiishka galanta le makiiniya keedan uu wiin noqol aan isticmaale lift wali ka qaada leere ama buuro kan la ka koraayo electric ka shagayow markan wali balena he asked me wali ba i warsaday for a lift qaado wa i warsaday lankaas intii ana qaado i warsadiyo baabuurka ana ka qaada as soon as islamadi islam markii he lankasayow gaadowki warsadi had got into usa hakori the car isla markii usa baabuurka hakori I said an wali beeray good morning ha hirab failing ye eri to him usi wali bak eray hirab fail salaam you in french wali bana hirab fail an ka eray afka francisk and he usun replied hajibabi in the same language isla lugu dileh ka jawabi isla afki an ka salaami oo an ka eri hirab fail an ka eri usun taas leh ka jawabi apart from madil ka reeb a few words erayogo yar madil ka reeba a few yaro where this erayo eray yar markal ka reeba I and do not know ma ka saw any french wal francis at all dhamaanba wal francis ma ka sawan erayogo yar markal ka reeba neither did mu iska fiiri neither of koona kumid eh ko kamid am eh koona did mu koona kumid eh as unuk macnaheedu ani usu unu koona noomid eh ko unu noomid ana isbook ma hadalna ko unu noomid ana ma hadalna during walan akri eragaas during na walan akri during era korta during na era korta waliba markan neither of us koona unu noomid eh isbook ma hadalna lamaadiyo lay baabur ku saaran garooye during intii la guda jaray the Chinese safar ka dheer intii la guda jaray Chinese wali ballin ka say safar safareeshal iin safar ka dheer leere I an had nearly isla markiba Richard wali ba deeray the town bilad ka deeri ama magaaladii deeri biladki macnihi injeedi ya deeri an when madi an the young man lanki yaray suddenly degdeg eh set an eri very slowly sido hoos eh madi an lanki yaray an eri do you speak english madi an sido tartiib eh lanki yaray an eri ada ingiriis kuwa ramaase ingiriis ka hadalaase afka ingiriiska kuwa ramaase madi an sida tartiib ee hooseen eri as I soon isla madiib lent an ambaradi among ogaadiyu he usugaasayow was english ingiriis lang ingiriis indaladi yahay himself naftis bil lang ingiriis indaladi yahay belung mail ka dhali lankan us wali bal lahay lankaasayo yar ejidka teegan adha gaadi af macni francis aan daladi is lahay ila dhulki francis ka lamaro hay markan lankan francis ma kasaw
oo baabuurka wadada isagoo Fransiiska saano obsadaw macnihi iyo lankan af Fransiiska salaami lankan in jawaabi maddi beledkii oo in jeedan han dhawaadeen iyo lankii waliba daraawalkii baabuurka wadi lankii kala oo saqaadi ka eray ada ingiriiska hadalaase iyo tartiib si degdegan eri markan luugad yaa dhadhamiye lankan jawaabtiis hadalka ka baahaysaasa dhadhamiyayna waliba eray usuub ingiriis ahaayay lankaba ana Fransiiska taa u yaayay ingiriis ahaayay kasena adduunyada ilaahay wal dal hiiso haye adduunyada ilaahay wal dal hiiso haye unuuna dal hiisa sheegase meel un baahno ba waysagna ha dadkana Frans Ingiriiska iyo Yurubti hal guri la kowaalay adduunka qaarada dhan ha lamba meel li fadaa dare danoojay isbaara i balaay ee majarta unuuna dhibanahaysada ha reegay waliba taray abu antarash ilaahay tuugi markii uu dhibka Soomaali aragay ilaahay tuugi dhibka Soomaaliya abiray abwaanka wali beeray hadal reegi reegayta reegay wali baleeray been sheega macnihi been sheega sama been magmagadaas oo leeri wali ba abwaan tarash aray dalkeen i dadkeen yeeri diinteen furqaan ee i dunyada nool dawli baahnaayanga eri kaso ay tawarka dalkeen i dadkeen diinteen furqaan ee i dunyada nool waldanayo dawli baahnaayeen wali balleya abwaan tarash dalkeen faylahow daainkay nasiyay dabeelis isgowshe walinka doorsadaan dehebko elentis galanko ku duugan lamba dareeraw daldaladaw dawli baahnaayeri waldanayo dawli baahnaay abu antarash ilaahay dhowra reegaya wal badan afjiye ka bay waliba raasiyay badi deenka hayti malaayki deebolay odowko daldaladaw dubudaw karsadaw sunkana ka deedi dawli baahnaayeri waldanayow dawli baahnaay dadkan qulqulaw dalko kaleed anguuraw deeran dhammaadeen dugaaga aami dawli baahnaayeri waldanayow dawli baahnaayeen waliba leya abwaan tarash awlaadun daleelo derbaga ciifadaayaan daroogoysanyin baabuurkii dareerow dub qabsadaayaan dugsi baahnaayeen eri waldanayow dawli baahnaayeen abwaanka waliba leya reegaya dalkeen burburay duurowey rafaadi dudumiya aboorkii daaro ku dheeryin dabuuro ku duugun dadkii la faashay daleeli yaalan dawli baahnaayeen eri waldanayow dawli baahnaay waliba leya abwaanka da'yarteenna fiiriye eri deginshoo krooreen meelo dawarsadaayaan karlaan dareeran dawli baahnaayeen waldanayow dawli baahnaayeen dardaartii rasuulkan calayhi salaatu wasalaam dardaartii rasuulki calayhi salaam shareecadeenna diinta ah laiska dhega daboolay xagga la duugow dawli baahnaaye eri waldanayow dawli baahnaay dagaalkii ahligi dagarki reebi ii ditoorko caafimaad daawulin waaye ii udurka daayi dawli baahnaayeri abwaan tarash abwaan tarash waliba leyaa beledkii daafoshay beledkii daafoshay habadi deetsnayti ii duurkii baadiyaadi miinodi duugnayti ii heela daagsamaw
dadki eber kuweli duulko hinda beli galnyasho duugumen danosho baagadeeno dad waayen guursaden waqtiga doodii dawli imbaahnaayeen eri waldanayow dawli imbaahnaayeen olaadum dabshe walbadanaha diirnay dawkasta geedama deganaanbu waynay dulmi i qabiila nabadaana diiday daa'imow ilaahow dhibkun hanoo deer adi keerka andaayne eri iyow hanoo deer adi keerka andaayn abwaanka meelasaha ka gunaanude weliba reegayta letaa iyow hanoo deer adi keerka andaayne runtiisu may weeli dadkun hata faransiiska casharkun unagaadahayna ka dal hiiso haaye oo experiensi socdaalaa suubiyaana layiin dalsho nebadu nebada sheente intii oo warwareegan weliba laka yaaba intii dadka bersho ingalan heetiyaayano reegayto warshe eedan gali maddo kanag haanga layiin kanage reegay weliba tare abwaan tarash dalkeng i dadkeng diinteng furqaanga ii dunyada nool dawli imbaahanaayenga eri waldanayow dawli imbaahanaayen dalkeng faylahow daa'inkayna siiyey dabeelis isgowshe walinka doorsadaana dehebko eleentiis qalanko ka duugun lamba dareerow daldaladow dawli imbaahanaay waldanayow dawli imbaahanaay baddi dehenka hayti malaayki deebalaay ii odowko daldaladow dubadow karsadow sunkana ka deedi dawli imbaahanaay waldanayow dawli imbaahanaay dadkeng qulqulow dalko kaleed unguurow dareeran dhammaadeen dugaaga aami dawli imbaahanaayen waldanayow dawli imbaahanaayen reegayto weliba hadalsha ka daro hayte owlaadun daleeloo derbaga ciifadaayan daroogoysanyin baabuurkii dareerow dubqobsadaayan dugsi imbaahanaayen dalkeng burburay duurowey rafaadi dudumiya aboorkii dabuuro ku duugin dalkeng burburay duurowey rafaadi dudumiya aboorkii daaro ku dheeryin qabuuro ku duugin dadkii la faashay daleelo yaalan dawli dadkii la faashay daleelo yaalan dawli daleelo yaalan dawli imbaahanaay cajiib weliba reegayta raasiday oo letaa hadalkan weliba ed intaa bade weliba kumid ee da'yar tengna fiiri deginsho karooren meelo dawarsadaayan karlaan dareeran dawli imbaahanaay waldanayow dawli imbaahanaayen wali dardaartii rasuulkii calayhi salaatu wasalaam shareecadeenna diinta ah liska dhega daboolow hagga la duugow dawli imbaahanaay dhibka walaasheenniba kaasu markan soomaali geeg dhibka walaasheenni oo xataa meelka neebsada la waayey shareecadii i haggi iyo la duugi dagaalkii ahligii dagaalkii ahligii dagarkii reebi ii ditoorko dagaalkii ahligii dagaalkii ahligii dagarkii reebi ii ditoorko caafimaad daawuliin waaye ii udurka daayi dawli imbaahanaayeeri waldanayow dawli liimbaahanaay beledkii daafashay habadideedsanayti ii duurkii baadiyoodii miinodii duuginayti ii xeela dagsamaaw dadkii eberkuweeli duulko hinda beeli galnyaasho duugumen danoosho baagadeeno dad waayeno guursaden waqtiga doodii dawli imbaahanaayeeri meega aqoonyahane ama generaale ee geega wareersan soomaali dharrooga ama qaar waalade tanka dambooyto an eed intaa badaaso naftatiidee weliba etaa olaadun dabshe walbadanaha diirnay dawkasta geedama deganaanbu waynay dulmi i qabiila nabadaana diiday daa'imow ilaahow
dibkun hano der adi kerka andayne iyow hano der adi kerka andayne abwaanka saaka gabagabey abwaan tarash markan asharkay gadaalanka nagadaane do you speak english adi ingiriisa ka hadalaase waeri I had an walibalahay an amusing experience khibrad maweli lahay last year sanadkii la dhaafay after ka badisha I had left a small village ka badisha maddi an gareeri yar oo ka taala in the south of France comforta Francisca an ambahi an katabi I drove onto the next town an biladki hakihigi yan dhagaajiyeri on the way wadada jidka intii ana saaranay oo baabuurkeena wadadi ayanga manlan yar waved to me yaa ana galanti in heeti I stopped and surum yeri gaarigi ama baabuurkii surunji he asked me waliba i warsaday for a lift intii ana qaado i warsaday as soon as islamadi he had got into the car islamadi us baabuurka kori I said good morning to him and he rafaile kakaeri in french afka francisk ama luugada francisk and he replied usuna hajibabi in the same language isla afkiya hayin ka jawaabi oo afka francisk hay about from markii la kareeba a few words hano ereye ee markii la kareeba I do not know ana makasaw eri any french wal francis ba makasaw ma ba magorado at all dhamaan ba makasaw wal francis neither of us kono una no mid e speak mahadalna during intil ku guda jaray jaanay safarka I had an nearly isla markiiba reached dhawaanba waliba ba ana deeray then the town biladkee deeri when maddi the young man suddenly said lanki yaray uu si degdegeng eri very slowly si tartiibe si degdegeng eri do you speak english ingiriis ka hadalaase hadalkun waliba eray lanki yaray as I soon learned sidii ana madiiban ogaaday he was english himself naftisba ingiriis ay hadalka saadee siduu wali ana gala doon hali afyo comprehension tenisida araga doonna laakin gadaala ka fiiriyana comprehension braces wali buu fahan gaaban and composition iyo alifada leere answer ka jawaaba la kaari this question is su'aal ugu ka jawaab in not more than walanka badanayn 55 words contum ishan eray walanka ka badanayn ka jawaab answer ka jawaab This question is su'aal ugun in not more than walan ka badanayn 55 words contain ishan eray. Ko whom I did the writer I lanka qoraaga eh oo buugun qori give us see a lift gaado oo baabuur isku gaada ay see into the south of France madii us comforta Francisca maray last year sanadkii la dhaafay Whom did the writer give a lift to in the south of France last year? Lanka qoraaga eh ay qaadaw si maddi usmaray comforta Francisca sanadkii la dhaafay. Jawaabtu wali banagadaase unago iskaaladaana wali balena last year sanadkii la dhaafay. The writer lanka qoraaga eh gave wali basiyay a lift to qaadaw wali basiyay A young man, lanyar ya gaadaw si, lanyar a gaadiyu, in the south of France, comforta Francisca, jibabti o koban. Last year, the writer gave a lift to a young man in the south of France. Lambarlama, did they iyo greet each other iyo iska salaamena in English afka ingiriiska iska salaamena? Luugada ingiriiska iska salaamena or mbonito in French ama Luugada Francisca iska salaamin iyo Did they greet each other in English or in French? Iyo afka Francisca iska salaamina mbonayto afka Ingiriiska iska salaamin. Waliba jawaabta ku weelane they iyo greeted is salaamin each other. Macnihi lamba lanka kale salaami in English Ingiriiska iska salaamin. Jawaabti oo buutowatay. Jawaabti oo koobanna wali buu they greeted each other in English sorry ingiriis miska salaamne faransiis iska salaamay meeli english ay french in bedelan buug inago macni tixraacana wali balena they greeted each other wali ba iyo iska salaamena in french afka faransiiska iska salaamay dadko bershay wali la kayaabe meelun ingiriis faransiiska haytilay ingiriis hoban galay lankun
معنيه والن يا إيران أما لان والما كساو والما كساو تاسي يا إن رون أنتي إيه دات كبر شيء إن ككويران ما يوالي العلم إن عند الله علمك إلهي هكيه جرى كسدنا مركن لكن وقاعد لان كبلي آدم كا قال دمكرة تنا قالت يرو ولي قالت كان كوين الله صوبية لان أولي برغاسة آيات قران قالتو كيف كبني آدم كي لاحين صوبي إيه قالتك ولي بلنا they greeted each other in French لنبر سد there's the writer لنك قراغة إيه speak اسو كهذا لي any French والفرنسيسة كهذا لي or not انبونا يتو والفرنسيسة بما كهذا لو do the writer لنك قراغة إيه speak كهذا لي any French والفرنسيس إيه كهذا لي or not انبونا يتو ما كهذا لو جبابتو ولي بوا the apart from مدلة كرابة a few words اريوغو ير مركلة كرابة the writer لنك قراغة إيه does not speak ما كهذا لو any French at all والفرنسيس إيه دن ما كهذا لوس مركي اريوغا سير لكرابة جبابتي او كوبان the writer apart from few words apart from a few words the writer does not speak any French at all lambar afar did they iyo sit fadeedana in silence shibnaanga ka fadeedana iyago shibniinga fadeedana or mbonayto did they iyo talk to each other mbonayto isla warameen jibaabtu did they sit silence iyo shibnaanga ka fadeena intii iyo baabuurka isla saaranayeen or did they talk to each other mbonayto isla warameen jibaabti kooban wali buu aha they iyo sat in silence mbonayto wali beer korteen they sat each other in silence iyo shibnaanga ka fadhiyeen madamadan wal er kora they sat in silence each other has ka dub jibaabti oo kooban wali buu aha they sat each other in silence lambarshan what did my the young man lanki yarai say at eri the end dhamaadki of the journey safarka dhamaadshay may eri lanki yarai what did the young man said at the end of the journey safarka markii us ha ekaaday lanki yarai may eri he suddenly said waliba si degdega very slowly oo eed hoosanen eray do you speak English suddenly he said suddenly the young man suddenly said very slowly do you speak English lamberly was he use English ingriisa haye himself naftis ba ingriisa haye or mbonito was he French mbonito francis haye lankan was he English himself or was he French jibaabtu wali balana he usugaasay was wali bahay English ingriisa haye himself naftis ba ingriisa haye jibaabtu oo koobanno wali buu he was English himself key structures wali ba furyaalka dhismiyaalka leere key structures wali ba leeray furaaga dhismiyaalka ere lahay after ka badashe he had ka badashe madii us finished urs dhamaay work shaqada madii us dhamaay reche he went home us idan bahi meelun wali banani tusahay lama tennis sidii iyo in isla shaqeeyaan oo nin iskiiri karo oo lamaadaba baasta ah wali banna shalayina baasta perfect tennis oo linka saw tennis ka sagaalad afka ingiriiska is simple baasta tennis oo linka saw tennis ka tumanaad afka ingiriiska saddexaad afka ingiriiska after he had finished kan wali buu simple present baasta perfect tennis he went to work tan simple baasta tennis jumladaas lamaada say iskiiri read akriya lakari these two sentences lamaadan jumladood akri read akri these two sentences lamaadan jumladood akriya lakari he finished usdamaay work
شقيدة دماي he went home ولي بنا بهي إد لما دون جملة دود حتى لما جملة دود أو شل سرم يا إيين لكن ولي بلا فضاي يو يو تو إسك أتا إسكيرين أنتين نتوس we can join we أنا can join إسكير كورنيل كاري these two sentences لما دون جملة دود together si midoysan ya in iskiri korno with the word unugo in iskiraana ereyka after ereyka after la raw ya in iskiri korno we can say wali ba ere korne jumladi yo iskiriya nanat soo haay after reche ama ka baddashe he had finished ka gadal gadal madii us dhamaay work shaqeeda madii us dhamaay he went home us idan bahay aragwayte نويت أكسونا ولا كاري أما أغاو how these sentences سيد جملة دوغون have been joined ننسكهيري أكسوناو pay close attention كتحدر ولا كاري to the words إريو in italics أو فرتج جيفتا كجارة كتحدر the children أولاد ران أوي أولاد رارتي they you broke ولي بجيبيينا the window دريشاد أما شباكاد يجيبيين وليسكي روهاي لمادي تينيس وليبوا the children أولاد ran away roaring after كبعدش مدي they had broken يبيين the window دريشود أما شباكو دا مدي يبيين كبعدش roaring أرغايت the sun إريد set ليدي قلبتي we unona returned to waliba gadaalhaanka naganay our hotel kan iyo gadaalhaanka nagan as soon as islamadi hotel dadko bershe albergin ka saayeen dadki hore talyaani albergi hotel istole af talyaani af english leeshal eeyin as soon as islamadi the sun irid had set iyo dhidi islamarkii iridi iyo dhidi we unona returned to waliba gadaalhaanka naganay our hotel albergadaayna ama hotelkano gadaalhaanka nagan he us finished dhamaay lunch gadadiya dhamaay he asked for walibana warsaday a glass of water glass biye ee warsaday glass of somali ma eh walku weelig asabalku weelig glass of ingiriisu af my mic asalka manunu biye warsaday he us finished lunch gadada dhamaay he asked for waliba warsaday a glass of water manuna biye eh intii uu waraabo warsaday weeyay saasanagadaas waliba lana when he had finished madii uu dhamaay lunch gadada madii uu dhamaay he asked for waliba warsaday a glass of water manuna biye warsaday I ana did not understand ana ma fahan the problem dibka ama dhibaatooda ma fahamna مفهمنا أنا. He us explained شرحي بياني it لبكاسيو إداي. ولي بلنا I أنا had not understood أنا ما بمفهمنا the problem دباتوضا مفهمنا until إلا he us explained it us كشرحا ما بمفهمنا exercises ليليو كستنا exercise ولي بلين كساي exercises ليليو دلره ولي بلنا this question is سؤالهم are about وليبا كساب سنين the passage قرميدا كساب سنين write قرر لكاري a complete sentence جملة دمائسترن قرر in answer جبابت to each question سؤال كسا جبابتية جملة دمائسترن لكو فده يلك اللي وليبا لنا كو when am I did you other drive onto am I other بابور كان ودي the next تاو معني بلدكي هيجي اما ادا ساتيو مركز معناشة ساسا نغده بلدكي هيجي اما هيجي اما ساتي جبابت فداسا نماي اسكال ما يستدان اما سينك جوابسن
هيو واي اسكال ميسدان وين ام ام سيتي ماها ها ولبا سيدي ولبا لنا after I had left a small village in the south of France كبعدش مدي انا كتابي غريرير اما توليير او كتالا كونفرتا فرانسيسكا I drove onto the next town بلدكي هيجي يا سيدي جبابتو واطي when am I did you say at Terry when did you say am Terry good morning hirab fayle am to him kateri lanki in french of francisc as soon as he has got into the car isla markii us baabur ka hakori I said good morning to him in french hirab fayle af francisc kari salami lambar 7 when am I did the young man lanki yaray say us eri do you speak english english ka hadalase am us eri lankas أما أري إنجليز كهذا لا سيلانكاس ولي بأري When I had nearly reached the town مدي أن إسلام مركي بأنها ديري بلدكي The young man لانكي يراي suddenly said ولي بأ سي دك دكين أري very slowly هراب سوبن أسي هوس أي ولي بان أري Do you speak English أدو إنجليز كهذا لا سي هكذا ورقد B join iskira la kare these sentences jumladogun iskir together si mid eh ama si isl macne midaysan ama midaysan iskir do not refer to gadalanka kanaga to la kare to the passage or meda until you finish inta aad ka dhamaayso the exercise leeliga the exercise go I left a small village ana balad yar ka tabi in the south of France oo ka taala comfort Francisca I drove on the next town baladki higi yadeeri iskirto la ka fade wali balana after I had left a small village in the south of France ka badisha madi ana katabi gereeri yar oo ka taala comfort Francisca I drove on to the next town saasa in iskiras lamada tennis wali baseedayeen baladki rigi ama higi lambar lama he got into the car us baaburka iyo hakori I said good morning to him in French. A Francisca no waliba anina ka eray hirab fayl. As soon as he had got into the car isla markii us baaburka hakori I said good morning to him in French. Hirab fayl anina a Francisca eray. Number 7. I nearly reached to the town and baladki ma diba deeri. The young man said lanki yarayna waliba eray. Do you speak English? Ad English ka hadalaysa wa eray. When I had nearly reached the town isla markii ana baladka hana deeri when I had nearly reached the town isla markii ana baladka hadeeri the young man said lanki yaray wali ba eray do you speak english english ka hadalaysa C. Join iskira la kare these pairs of sentences jumladogun lama lamada dareeran lama lamada with the words erayo given in brackets oo goobo goobo la kisi in iskir wala oo tirtirin wali oo tirtirin an hoobaan araga waay isin araga haytan hoobaan wal qalad ah de tirtirin in saas ogaada after ka badashe she iyo wrote may melun letter warqad madiyag ortiya she went to the post office iyo waliba ambatay afiska boostada ambatay Maylen after she had written the letter ka badasha madiya warqada gortay she went to the post office iyo waliba ambatay afiska boostada aragayte after ka badasha he had dinner madius ashada aami he went to the cinema shaleemada ambah jawaabta ma inagaas after he had dinner ka badasha madius ashay he went to the cinema shaleemada ambay number 7 when maddi I fastened an adujisadi my seat belt sunkay oo kursiga the plane the yuradina took off kati duj macnihi fast dujyo leere sunk seat beltina wali bu aha kuraasta baaburta wali balayna sunk diyaarado stoleyu markan kaasa leere seat belt seat fadhigiyu beltna suunga leere beela eraayn dadkii hore hebel beela hiridi suungu inga hiridiyu
مايلنا مركن ولي بلنا when I had fastened my seat belt مدي انا لوجسدي سونكي كرسيغي the plane the يورادينا took off cut we did not disturb him on ما فاضينا اس فوضى حتى افتلياني ما شوبر ما فاضينا اس until he finished walk اس شقيده كدمايسد we una did not disturb him on اس ما كشكشادنا until he had finished work until اس شقيده كدمايسد شان كدمايسد As soon as Islamarki he left the room, usukolka katabi, I turned on the radio. Radiyaga daradiyan. Mailen. As soon as Islamarki he had left the room, Islamarki usukolka katabi, I turned on the radio. Ana radiyaga daradi. Lamberli. He was very ill, usieda injirinai, before he died. Kahor ama hordanti anti usen dimen. He was had been very ill. Us eda injirina in the question maker resume le skilali. He was had been very ill. Ed ya injirina before he died. Quarantine us demon. Mbona itaso da kala erkorna. He was very ill. Us eda injirina before he had died. D. Give C la carry the correct form qaabka saxda ah of the verb is fi'ila in brackets oo goobo goobo ka jira. Ko. The moment waqti haadirka kan he had said wali ba eray. This tan eray. Sadun erayu he was recreated shalay it. Ka shalay la fadantay un erin. Wali ba leena markan in sahane. The moment he had said this isla markii us tan eray waqti حت معني وقتكم وسأري تن he recreated it كشلاي ساسان سان it begin يا ميلون تال ميلون ولي بك بدلاني began بس برسيب الفيبر الفضيها okay it began ولي ببلاوضي to rain into rock قبضة before هردان ميلون باست برفكت كويلان. It had begun ولي ببلاودي to rain روب كنتي قبضو بلاودي before هردان she took a taxi انتي ايه تاكس معني هردان تي انتي ايه تاكسان قادن روب انتي قبضو ببلاودي he was ولي بلانا when emme all the gusties emme مرتيدة لون had left your كتابن when maddi erfadi su'aal ma when maddi all the gusts martida dang had left your behang drag of clear arrive bastila kuwele arrive at koyu special difficulties task adak word is often confused erayo badana la kuwereero ask warsu ask for no warsashu lamada say shall baray he asked for me wali ba anay warsaday عطسو مركز ask for توكسشو سكلم من كساسو شارلين جلي he asked me for ولي بأن يورسدي a lift إني أنا قادة ask ما يلين استعماله ask ولي بلين استعماله equation سؤال لين استعماله لكاري after teach the lesson عشرك جداليس he asked me wali ba i warsaday a question su'aala i warsaday asharka markii dhamaaday ka badde shee su'aali warsaday ask for no may something markii adu wal warsadaas tuugsalay ma hay da warsalay ma he asked for wali ba anay warsaday an apple tufaah ya i warsaday tufaah geedaga leeraw b except i wali baradane except for ya apart from except wali bu aha anka haynu except wali bo la kareba except for na i apart from na stow apart from i except for lamadas stow except anka hayna
إلهي إنك هاينا مركي أضلتا إلهي إنك هاينا هوب أن ميلس يدفدي لما دفدي صالحان مركي أضلتو except ولبوها إنك هاينو except فورنا إي أبارت فرامنا استوها ولبوها مدلك الرابو apart from madilak rab a few words hano eriyogo when maddi except a regular arrow is used unan isticmaalan at the beginning of sentence bilawka jumlada it's usually badana followed by waliba harahay for aragayte maddi except jumlada la kaari when maddi except array kale arrow is used at an isticmaalana the beginning bilawka of a sentence jumlad bilawsha markii uu an isticmaalana except it's usually array kaas badana it array kaasay except eh is usually badana followed by for array except hadii aad jumlada ka bilaawso for intii aad ka darto read akriya la kaari this sentence jumlada ugu ma eraas except Allah except for Allah ilaahay markii la kareeb unagay in shagay saas haatay markii aad leedahay okay ilaahay markii la kareeb unagay wala siixato okay wali balena I invited an asumi ha marta dhawi everyone of customer ta dhawi except markii la kareeb George aragayte except meeliya seedas aragayte markii la isticmaalo except for madil kareeba apart from lamada stow slash meeliya say ka jara madil kareeba this tang madil kareeba everything wal cast is in order wal cast markii la kareeba nidaam sanyin nidaama ka fadhiyan isla goraniyan malee see which of either of neither of both of neither of us aragayte wali banana barahaye pronoun yanana barahayata ah welun wali ba ka aragahay he indivinida which of wali ba rafada relative pronoun which of ka kamid eh either of kolay kamid eh neither of kona kamid eh aragayte ko kamid eh kona kamid eh we use on isticmaalana la kaari these words erayogun isticmaalana when maddi we refer to un tihraac kasubiyana ama dabagal kasubiyana two persons lama qofood or things ama lama shay maddi una dabagal kasubiyana isticmaalana la kaari okay wali balana which of ke kumid eh the two lamada ke kumid eh ama lamada ke kamid eh do you want other fadas lama galan laakiin teegi lamada ke kamid eh fadas amal kolay fadas uu markaas either of ko lay kumid eh them ko your ko lay kamid eh iyo will do yes will be done kolay iyo kamid ay soo bi doon walaagas I like an jail neither of diidmi gadaalka fuula feeri koona kamid ee dem macni an jail koona kamid ee iyo koona kamid ee jail diidmu mi jail iyo koona iyo kamid ee gadaala diidmada la ka saari I neither I an like jailu markan I like neither of an mi jail koona kamid ee nagadaas dem iyo I both an wali ba hagaday both of them lama kumid e walaagas ama lama iyo kumid e exercise layli markan juice dooro ya la kaari the correct word is erayo saxda e dooroy in these sentences jumladoogun wali erayo saxda dooroy except ya meelun yaal except for kiyad isticmaalas adi og kaso hayte kolay isticmaalo la koofado haay
accept iyo accept for. Markan hoob aan gadaalanka kanagada i'raabka, hoob aan gadaalanka kanagada erayku macnihi relative pronoun iyo definite pronoun inis dhowiin. Relative pronoun iyo definite pronoun wal inis dhow waliba limbaahanya markan inti isan fiire gaar isan weeldatan. Relative pronoun relate action iyo leere. Relative pronoun wala linka saw relate macnihi sentence jumli iska hariiriya laakin qaabku isan hariiriya intii un ogaana eeda aan faylayay. Definite pronoun jar usun definite pronoun iyo indefinite pronoun jar. Indefinite pronoun waliba wala iyo intirsamaan oo magacyaalka ew oo aan caymanayna. Markan waliba lena ha accept e accept for ta isticmaalan leri okay jumlada markii la bilaabo waliba ballantayn haytay intii accept link bilaawan hooba jumlada la bilaabo accept ereygaasi link kumaran accept for hadda accept for aqaadaan markan accept for madil kareba a slight headache madaduuro oo iska yar madil kareba I feel an waliba dareemay all right now hatta macni faylahaanga dareemay fayaanga dareemay slight waliba leeray walaago yaru headache madaduuru hey heat madagahay headache madaduuragu except for madil kareba is macnihi madil kareba is slight headache madaduuru yar markii kareba I feel an waliba dareemay may dareemay all right now ani wana fayaanga dareeme lambar lama I like them and jeela very much edi eda an jeela so sidaas dartii I bought ana hagadadi may hagadadi neither of ye iran mise both of lama kumid ee iran them lama iyo kumid hagadadan except ye apart from tegelian jumlada hab la bilaabo waliba except except an kahayna the fact معني حقيقة ما دي اللي كتبه that he drank too much انتي معني ما دي اللي كرابة انتي اس ايد اندان سناي مركة اللي كرابة he was rude to everybody اس اوف كست كمادة ككناي لان كست كتيغي ماي اس كسوراي ها افر اي انا اسك الورسدي يا مسي اسك فور I ask what معنيه ask تونس سؤال اللي استعماله تونس ولي بلين استعماله ولا شيء هذا ورسد ask مركن يلنا I asked ولي بورسد question سؤال ورسد I did not أن ask for an answer no I asked أن ورسد question سؤال ورسد ما I أنا did not ask for ما إرانو ask an answer جواب مورسنو He also could not answer mkjibaba kora. Neither of ye irane mis either of. Either of ton maani usu mkjibaba kora. Neither of iran. May could not did mad hora naan indike marka neither ma isticmaala kora. I and could not answer mkjibaba kora either of. To lay commit the question is su'aalo mkjibaba kora. Ana mkjibaba kora to commit سؤالو مكجيو ابو كورا اي اسكت يا انا ورسدي مركن اردي عشركي تمي افراد ميلون نينك اغي بلانتين ولي بوا هو بلان ديدنا اي جنادي فردوس هايتي ولي بن نفتي نفتين اندر دارمي ربك ابسينت مي ولي دمانتين ميت سودو ان سهادنا لانكست ولي بن اندر دارمي انتو سبتسد safarka eedan dheeri xamuulkan iska yaraay ma weel kalkalaaga la koro doono ko eed in dheeru arday casharku mar walba waliba si gudbiyay baada maalmeenta nabadda iyo walbarashada jeel waliba ne etchesin ka dirsay maalin eedan ingiriis ama maalin aadan ingiriis sidii isan falaasan era kaaso anka tala galay ardayda Soomaaliyeed intii iyo meel walba roogan ma imaatirga ka dirsiyan ho isan baahatiin meel walba isan roogdan
نيكلهري ريكورتان ولي بنسين لنا بلانتين فردوسو سلام عليكم فردوس.